xildhibaanada sharafta leh, sida aad la socotaan, shacabka Soomaaliyeed waxay ogsoon yihiin dadaalkii dheeraa loo soo maray dhismaha hay-adaha siyaasadeed ee dalka intii uu ku jiray ku-meel-gaarka, ka soo bilaabata sanadkii 2000, iyadoo lagu soo dooran jiray 5 baarlamaan ee lasoo dhaafay hanaan doorasho dadban oo aysan shacabka Soomaaliyeed fursad u helin inay codka si toos ah u dhiibtaan oo dadka baarlamaanka ku matala ay toos u dooran. Madashii wada tashiga qaranka ee 2016 waxaa go'aan lagu gaaray inaan dib loogu noqon ama dib loogu noqon doonin hanaan doorasho dadban. Muddo-xileedkii baarlamaanka 10-aad waxaa juhdi iyo dhaqaale fara badan la geliyey sidii doorashada dalka looga saari lahaa hanaan dadban, oo ay ka mid ahayd wadatashiyadii hanaanka doorasho ee dalku qaadanayo oo lagu soo gebagabeeyey heshiiskii doorashooyinka ee Golaha Amniga Qaranka 6 June 2018 magaalada Baydhabo. Guddoonka Golaha Shacabka wuxuu si joogto ah ugu dalban jiray xukuumaddii hore inay soo gudbiso hindise sharci doorashooyinka dalka nasiib wanaag. Xukuumaddu waxay Golaha Shacabka u soo gudbisay hindise sharci oo ku salaysan hanaan qof iyo cod. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 5-aad 2019, iyadoo Golaha Shacabka u saaray guddi farsamo oo ka kooban 15 xildhibaan. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 7-aad 2019, guddigu wuxuu safarro la tashi ku tegay dhammaan dowlad goboleedada dalka. Wuxuu kaloo la tashi ka sameeyey gobolka Banaadir, iyadoo wada tashiga ballaaran lagala yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan. Sharciga doorashooyinka heer federaal wuxuu baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixiyey kalfadhigii 6-aad kulankiisii 23-aad 19-kii Febraayo 2020, iyadoo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhaqan geliyey 20-kii Febraayo 2020. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu Golaha Shacabka soo hordhigay 27 June 2020 warbixin ku saabsan diyaargarowga doorashada ka horjeediyey Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka, iyadoo guddoomiyaha guddiga uu caddeeyey in doorashada ay qabsoomi karto 13 bilood gudahooda oo ka bilaabanaysa bisha Luulyo 2020 kuna eg bisha Agoost 2020. Haddii la isticmaalo nooca diiwaangelinta biometriga ah, iyada oo xulitaanka 2-aad ahaa diiwaangelinta mid isla maalintaasi ah, iyadoo doorashada qaban karaan muddo 9 bilood oo ku ekaan lahay bisha Maars 2020. Hase yeeshee, 11-kii Luulyo 2020 waxaa caasimadda Galmudug ee Samareeb ka furmay shir ay isugu yimaadeen dowlad goboleedada dalka, halkaas oo ay ka bilaabatay in dib loo soo nooliyo hanaankii doorashada dadban, iyadoo aakhirkii 17-kii Sebtembar 2020 heshiis ku gaaray madaxda fulinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir hanaan doorasho dadban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu baarlamaanka Soomaaliya u soo gudbiyey codsi ku saabsan ansixinta heshiiska jiheynta doorashooyinka dadban, annagoo ogsoon xaaladda dalku ku jiro iyo annagoo u turayna shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna bedelinayna heshiiskii dhex maray hay-adaha fulinta
أيو بارلمان كفدرالك الصومالي أكو أنصحيي عط أغلبية ده عندما قرشها فولين تدورشها تدبن هشيس كتضبي طبعا كسبتمبر وحوكو عدا جدول كدورشها إني بلابة كودا نوفمبر لابد يكون يلواتن كي أي نلواتن سيدة فبراير لابد يكون يلواتن كودا تضبط بلوت أي مرحلة هشيس كسعيدي أي كم مشغول صنايان سيدي لو فولين لها وحاس نصيب درر نقطي إن بدو إنت عسير لك لقى خساري أمة الصومالية حالة الشعب الصومالية يكون سجيهين ما أنت مسا ما حيسو إن لقو سيجرو من حالة دان شكك بدن أبورتي أدير عدور شوي كدلك أي ده دولة لقو مسي هاي كرو حالة خبال الآن أه أو قلالاس جلين كتا دلك وحو شعب الصومالية نجا سجيا إن عن كجوابنو حال نقول كأن حالة عكرا قال شعبك وحو مثلا شعبك الصومالية ميل والبع عالم ميل والبع أي كجوجا أردن وح مسؤولية دي كسارة تاي إنه مر والبع كتاعنا هذا سمت بحين تأيو مثلا دا شعبك جبرية دا فدرالك الصومالية قوان كأقادتان وحو سامين كل يهي دلك أردن وانا إن إن أدمر والبا ما أنك كوهايسان وحادنت أمد الصومالية كجرتو حل بانا ده شرفت له سو جدين تا موشنكا أي حل بانا ده سو جدين أو أي كسو جدين شرعي غانقار كاه جيين تدورشو إنك هير فدرال إنت أقل عضينة سيقعنتاكا تجيا يا ديري انقور مره يا ديري يا كاموسي خلصو قديا عدينتا شرعيا غارك جهينتا دورشوينكا هير فيدرال او اي حلبانو موسين كوسو جيديين وحا كاموسي هل حلبان وحا ديري ست حلبان وحا اوغلو عدي بقول افرتن يو سغال سيراسا يوان صحكو جاي اللبانة دا دي او ماسيين كلن كان لغا ما انتهال كانوا كحرين جاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.